waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa dhallinyarada ee ka soo shaqaysay aanu ka midka nahay, waana waajib aanu lahayn. Waxaa si kale aanu si guud ugu mahadnaqayaa si gaaraba marti sharafka iyo madaxdayna soo maamuustay oo ilaa maqribkii halkan inoo fadhiya. Weliba si gaar aan ka sii xusayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, waan arkayay lixdii fiidnimo inuu joogay iyo dhammaan madaxda kale. Kelmadayda waa intaasuun. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, aad baan idinka mahad celinaynaa. Anagana filashadeedi way rumowday. Waxaan ka booday maalmaya bara saabkii gobolka guddoomiyihii golaha deegaanka xogayaha guddoomiyeyaal horaa fadhiya wasiiro hore Maxamuud Xaashi, Cali Saciid Reegal dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli baan daga ahaanaysaan rag badan kolley marka la magacaabo wax badan baa laga boodaa. Qof kasta magaciisa iyo ayaan ku salaamaynaa iyo masabkiisa. Waxaan uun taabanayaa wuxuu daararaa kulankan. Horta waxaa soo abaabulay dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka Saraar ama gobolka Saraar. Dhallinyaradaas oo kulamo dhowra yeelatay oo habeenadanba socday oo ay kaga timira abaaraha iminka dee dalka oo dhan haysta, si gaarana u haysta. Adaynu eegno dee gobolka Saraar wuxuu badan yahay, waa meelaha abaartu sida gaarka u saameysay. Marka kaasuunba ayuu daaranaa iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn ay uga falcelin lahayn. Waynu ognahay guddidu way ka jirtaa, waxaa ka jirta guddidii gobolka oo bara saabku guddoomiye u yahay, laakiin laba booyadood oo keliya ayaa inoo jooga. Waxaan u filayaa inay tahay meelaha ugu badan ee loo badiyey gobolkii oo ballaaran wax gaadhaa ma jiraan. Oo waxaa laga yaabaa booyadaasi maalin walba inay baxdo, haddana aanay markay maalintaa baxdo 24 saacadood bay dee hawsha gudanaysaa, maadaama gobolkii ballaaran yahay. Halkii ay ka dhaqaaqday markaa ku shubtayna waxay ka soo noqonaysaa iyadoo markiiba ay siiro tahay, maadaama dee dadkiina badan yihiin, biyo la'aana jirto, iyadoo aanay abaartani abaarihii hore ka duwan tahay oon odhan karno abaartii hore way dhaantahay oo tani way ka sahlan tahay. Haddana waqti baa jira oo waqtigii welina waa sii socdaayo, hadii Ilaahay aanu dee raxmaad degdega shubin dee waa wax sii socdo noqon doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad qayb qaba inoo shubo. Marka sidii aan uga qayb qaadan lahayn inagoo kulli gaar ahaan waa looga qayb qaadanayay inaan cududeeni midayno unoo si guud inta loo midoobo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo dhallinyaradii shaqaalihii dhammaan si aynu inta ka wada qayb qaadano aynu cududa midayno unbaa ujeedada shirkeenu ahaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaynu hawsha si gaara si guud ugu soo jeesano oo aynu xoogga saarno kulli bara saabkii iyo maamulkii degmada way joogaan Caynaba, iyaga inoo si faahfaahin doona dee xaaladda iyo meesha hawluhu marayaan si guud una waa laga wada warhayaa. Dee waa in laysuna si cududaana midayno meelahaasaan ku soo ururaynaa. Aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Sida fiican ee aad uga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sallallaahu calayhi wasalam. Mas-uuliyiinta qaranka ee wasiiradu ugu mudan yihiin ee halkan joogta iyo marti sharafka qiimaha badan dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliga ahaada hawsha oo aan qiimeynayay runtii baan u imi ballamo culus baan lahaad. Maan mudnay in aan anigu furo codsi aan fasaxaan dalbaday dirtiid baa la isiiyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii kulankan soo qaban qaabisay. Waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan oo isxilqaan leh. Waxaan leeyahay raggaa dhallinyarada anigoo bogaadinaya, shaqadani waa shaqadiinnii, xilkuna waa xil maanta idinku beegan. Raggu waa isdaba socdaa, rag iyo dumarba waa la isdaba socdaa. Xilkuna maanta culayskiisu xoogga bulshadu waa dhallinyarada markaa iyagu haystaa abaabulka iyo ititibinta iyo arrimintu intuba. Abaartu waa mid jirta oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo gurmad. Mar qorshay u baahan tahayoo cimiladii dunida isbedishay, abaaraha in qorshe loo sameeyo qaran ahaan baynu u baahannahay, oo biyaha qorshe loo sameeyo,
قرن يرى عردنا وينها تالكي سؤال وينين دوني دونا وحينا سيسا مبورا عدة وحينا ترتنا وينو ما هدنا قينا كابال كدعي مين ما أنت مركا قرشك هذا مين قربت بينو كهذينا وين هاي سابا قربت كاسو حبا هي إسكاش حكومة وقرن كندي حلكة ده هاي سو مسؤول كا هي شعبك كان عصتها هل دور كده ما أنت يعني لو يسكت هالشنو قرب تشوق يقول قل تشوق بقى أبارتي اللي هي طبعا كنا خبرة بدن بينو كبرنا ويرجع نبدا أنا يعني إنه أديك سنة إنه بحنا سوين بالله يسوق قرب ذي قيس قيس يقرابه أيه حتى اللي يسوق مقرن سا رنتي وهلكن كهريم كذي ماري كحين كودوين كو شي خضر صدقت دا كم بدهاي أرنتها سوى أرن لينو جباهن يهاي كل بنا دقبل كنا جد بولي ووحن معمول كمار مني ما شفته قال قيلت ترانا الله ما دعيو قبل الله بري أودنا أبار حوج لك شرتا سرارنا واقمت دولتنا كل ده وحيلت هي مقرشلة يجينا دولتنا وحن كل يرجعنا هنا قرشة بالارن سمايسو شعب جاديك ستو جناسيت ده ديك ستو بلشدودنا ديك ستو أبارتن وفي إبكاني سبحانه وتعالى عدنا اللقمة عدنا اللقمة أنا إنكره عدنا اللقمة هذا إنكره مرحلة دنا كلنا وما ده جبتها هي ليش هو حكم مهم سن إن لا يسكاش هذا إن لا يسكاش هذا أو أن لا سياسة دين أو أن لا يسطور تورين أي بانت إسكاشي مرحلة ده هذا وما ده هو خلاف كبدين يهود بكم إذا مركز ظروف هذا كوتي ماتو ما كلا بيرا مل بي ولا مرة waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada mar labaad baan bogaadinayaa shaqada halka ka sii wada waan leeyahay gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana kulliba de gudiga ay madaxda u yihiin waxaan leeyahay hal dirdir geliyo wixii daanaga nagu soo beegmo odayaashayadana diyaar baan u nahay abaartuna waa abaar weyn oo saraar qura ma hayso dhul ballaaran bay haysaa gobolada bariga oo dhan bay haysaa رير ده سرارد نحق بيوليهن إن أتشهدان وايهو ذي الظروفة هاي صار لأن يردن وقت وقوق من تياد بعد ما تنتهي السلام عليكم وحويا إلهي بقراك سكوري فلقت حمل العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسقبة يتيما ذا مغربة أو مسكينا ذا مثربة وحويا حالد هلكا ayay maraysaa halka ayay maraysaa abaartani waa abaar saddex jira saddex naq oo ahaa kii loogu guuray hawd iyo gobolada dhexe iyo kii gobol loogu guuray iyo kii ka dambeeyay saddexaba way baaqdeen dabadeed waxay noqotay abaar miisaankeeda leh oo culayskeeda leh iyadoo taasi jirto ayaa meeshii yaro maartay lagu urursanaana dadkii koonfur iyo gobolada dhexe ka soo guulay Puntland ay soo buuxiyeen waa ogtihiin oo dad baa u dhintay oo saraar u dhintay biyo iyo baadlaan waan u tagnay oo ka soo hadlaynay bishii dhamaatay soddonkeedii dibaatada koowaad ee taagan waxa weeyaan waxa israacay biyalaan iyo markii iblaan dhacday reer miigi wuxuu waayay waxa laala wuxuu raashisaysto ayuu waayay dabadna baahidu boqolkiiba boqol ayay gaadhay waxna soo gaadhay waxaa jira laba booyadood iyo kum qoys soo raasina laba booyadooda macnaha birtoodii laba booyadooda la yidhi dadka u dhaamiyo midna aan saraar ku qaybinay midna aan ku qaybinay dhinaca caynta balba talan marka laga soo qaado saraar ilaa 80 goobood ugu yaraan weeye goobtii walba markay mar qura wuxuu soo qaado dee wareega intay soo gelisa tii kalena waxay sugaysaa intaasoo maartay tii ay ka bilowday waxay sugaysaa ilaa
إلى الله بلد أيه وراك سوغاريا وأمد قلنا وحام مقال كرتو عين نمد با كاشا غيرسا كون قوي سو راسنا أيه انتا عبارت سو سعطي سوغاري إيه بغليو كنتون بويدود وعي بحسي شركة اللي رادو ويل ريميت أيه سوغاري وحكالو إلى وقت كان سوغاري مجران أناكو قول ديگان هان وحن أسميسني قرشيال فيس 1 إيا فيس 2 إيا فيس 3 والي وحي الحدقة دادت ما تشوكتي مرقاسيو أناك بابا نكو داتين تانكو بيشيكو داتين بابا نكو نمي نين جاليس لدعي أيان دارني ما هي أورا دارني لما يري أناكو ووحي ذن هاو تاو تاقنها وحن كسو جبينيا وحقوتك إن شاء الله دوي مغطاة إن تلو ديار قربي وي مغطاة لبنتي ومدنا هل كان يستغطمي إن شاء الله وحن أكسب أخصو بحدونا وحن لكن كدر دار ميا وحقوتك وين لمدايا وآن اسبر بريا عنغن وميل يعني كان وحبل لقيني أي دعضو ميل لقول له بعليانا يدعو أوس بربريا بربريا دعو أنت هاي أنا مارتي هدي الله يدمو إن كدي جيا وحنا كل سوقي بجيبنا يا ملا وعد بدم بس سوقي سه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ملاين يا هذا هل كان كسعودون بمهمة إلى ديجستو إن اللي يرادي يوم ده تيسوا قبل قابي سه حفلة دن iyo madaxda qaranka iyo odayaashii xildhibaanada ugu horeeya wasiiradu iyo martida kaleba dhamaantii waxa ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh arintan aan isugu noqon runtii waa arin miisaankeeda leh waa arin culus ma aha arin la dhaylasan karo waa arin aad iyo aad iyo aad halis u ah waxaanu ka hadlaynaa ummadeenni oo haraadan maanta xoolo laga hadli maayo waxa laga hadlayaa in dadkii la waraabiyo la badbaadiyo cuntana laga hadli maayo waxa ugu koowaad ee noloshu waa biyaha maanta biyana noo ka hadlayna runtii hadii aynaan miisaanka arintan leedahay aynaan siinin dawo iska soo casho tagnay oo dadana iska la rooxayna laakiin arintan miisaan waxay u leedahay waxay leedahay miisaan culus وبدبادن نفيد يوم مدين ويانو لبدبادين أيو والبار وحن قبا لأن يرد هل كان محيط تي ليستس كوسو قرتي إن مدن تريارك أنت إن كبدنا أي بحين كران مركل الدالية رون تلاج أرنتن ميزان كذي علاس كذا مركل اللي إيجي يو وحن كلو يدنا بربر سعوتا قبلكو حولي جنا عصتو ووينو عانا يو جنا عصت الدحى وحن فيلي الله بدي قلا منا هل كان كأرك مايو maantana waa maalintii la oran jiray maali jiray markaa degan xisadeena aan cidii loo diri lahaa ay ka howlgali lahayd waa in halka laga hadlo hadoo la yiraahdo liiska halkan ku qorana dhalinyaradu soo qoreen hadii aan la kordhinayn wax lagu dareeynin waxaan qabaa inta madaxda ah ee iminka halkan joogta inay confirmation ka dhamaantood bixiyaan in maxay tahay la helayo ee qaaraanka arinta qaranka oo dhan runtii haysta baray ee maxay tahay gobolada barina ay u dheertay ee abaarta ay waxa weeyaan waa arin culayskeeda leh haynta dawladda hore loo sheegay oo way dadaalaysaa laakiin waa yartahay waa isognahay maanta hadii aynaan dhexda u xiran oo maxay tahay dhalinyaradaana aynaan u heelinin waxa kale halka jooga madaxdi gobolka iyo degmada oo runtii warbixin aad iyo aad iyo aad maartay waxaanu kula dhinasiyay marka la leeyahay 24 saacadood ama 48 saacadood ba hal booyada ku gaadheysa ummada dawa garanaysan culayska leedahay 10 ama 20 qoys umbay waraabinaysaa every 20 ama 48 hours marka runtii waxaan ku soo gabagabeenayaa isimaatika halkan iyo yarmada leena ugu yeeray iyo qaaran kale inaga rab ahaan noqdo mid culayskiisa aynu saarno oo daacad ka noqono waan mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dad reer salaad mara gobolka saraar bayay dhamaan ka soo jeedan ban filaya marka waan di salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
ان غوبتن ليسوغو يمي شرفت له اد لو بلاي ان وي او قلانتا ان marka loogu gurmado in dadkii ehelkeena aha en wuxuu yiri inankii mala 24 kii saac uu dambeeyay qof walba dhowr goor buu maydhay laakiin waxay ahayd inuu yiraahdo waxa laga yaabaa 24 kii saacadood uu dambeeyay in ilaa 3 jeer ama 4 jeer lagu soo garaacayo lagu waydiyay biyo taas aan anigu ogahay oo runa laakiin in maydhasho laga sheekeeyay de maydhasho ma jirin laakiin in layna waydiyay biyo ilaa iyo 24 kii saacba ama 3 jeer ama 2 goor lagu soo garaacayo biyo lagu waydiinayo aya xaqiiqa een waa arrin aad u wanaagsan oo sharaf badan ilaahayna waxaanu ka bareynaa markii hore inuu ilaahay isaga booyadiisa xoog badan oo meel walba gaadhe inuu ilaahay isagu farash qeyr qaba inoo furo oo raxmadiisa inoo ugu deeqayn markii koobaad ilaahay ka bareynaa een mar labaadkana deewaynu dadaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan jecelahay inaan dadaalo dhalinyarada soo qaban qaabisay hawshan Allah barakeeyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku guuleeyo inagana dhamaanteenba ilaahay hayna guuleeyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mamnuunsantiin runtii een munaasibadan ay noo soo qaban qaabiyeen dhalinyaradan aad ka u sharfan ee waxaan oran karaa waa munaasibad joogta waqtigeedii waayo maanta waa maalin leeno baahan yahay ee dadkeenii noo baahan yahay een aanu ognahay waaqac jira iyo waxa jiraba ay nooga sheekeeyeen bara saabka iyo gudoomiyuhu bay ilaahay khayr siiyeen ee runtii een arrinkaasi waa arrin u baahan ee runtii wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan dhalinyaradana loo garab istaago cid kasto ka qayb qaadataana een miisaanka xasanaadka ilaahay ugu dari doono waa wax la bixiyo waxa ugu wanaagsan sadaqo sadaqadana waxa ugu wanaagsan biyo dadkii waxa ugu badan ay u baahan yihiin waa biyo dadkiin ee runtii inaynu maanta guntiga dhiisha iskaga xidhno oo hawsha aanu xaydano runtii waa arrin loo baahan yahay dhalinyaradana aad ugu amaanayo ee dhalinyaradana mid kalena waan ku goorinayaa waxaan leeyahay kolley waqtiguna waa hawlo badan yahay dadkuna way dhaliilo badan yihiin ee waxaan oran lahaa idinkuna u dhabar adeyga waxa idin kaga iman doona waayo dhaliilo badan baa laydin soo jeedin doonaa siyaabo badan baa loo akhri doonaa oo dad badan oo caamaaba jiri doono si kale wax u dhigi doona laakiin waxa weeyaan inaynu ka midaysnaano un maanta baahida deegaankeena taala iyo baahida laynoo qabo runtiina waxaan oran lahaa arrinka qaadanka in wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo waayo mas-uuliyiintuna way yar yihiin ganacsateedeenna way yar tahay cidina uma maqna ceelna uma qodna weeyaane intayna halkan fadhidaa layna sugayaay waa inaynu ni waliba wax ku dari karo ku daro taana waan soo jeedin lahaa runtii aad iyo aad baan u salaamayaa aadi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxay wakiishay guddida qabanqaabada dhalinyaradaasiba garabka haweenka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay mas-uuliyiinta qaranka dhalinyarada xildhibaanada dhammaantiinba waan idin salaamay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaa loo qabtay barnaamijkan kolley waxay ahayd un bilowgii inaan ka bilaabay anaa ka yara gabade dee inaynu dadkeenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna tabaalaysan inaynu wax la qabsano maanta halka waxaan umalanayaa ugu yaraan 200 qof oo joognaa waxaan jecelahay inay dhammaantiinba aad jeebkooda gacanta gelisaan waxaana aydaan ka xishoonin qiimaha allaale qiimaha doonto aad ku shubtaan saadka waxaan jecelahay maan caawo inaydan kala noqonin dadkeenna tabaalaysan ee u baahan ee maxaa loodhan jiray kharashkan wakhtiyad baana iska raali ahaado marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dad muslima baynu nahay dadka muslimkaana waxa ugu badan ee quluubtooda lagu dhaqaajin karaa waxa weeye ilaahay waxa uu yidhi rasuulkiisu sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi marka walaalayaal arrintan aynu halkan u joognaa dee waa sadaqad sadaqada aynu isugu nimi waa waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta kaga badbaadiyo weeye ittaquu naara walow bishiqi tamra waxaa kaloo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laa taxqarana min almacruufi shay-an yacnii sadaqadu iyo macruufkaad samaynaysa ayaanu kula yaraanin marka qof waliba taagtiisa iyo wuxuu awoodo yaanu la qajilin baaraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada
رج يويل البلة رج يض هوين بلة إيه ما دشان أباب الكيدة سميي آدي آد بي وجمهتين وحلق أبتو يحوجوا عنا بي قبتين حالات ده أي نكتش له وقف كستا وحوي ديجانك كسوة كيدة يقف كستو ريسو مال أنا بدري إنسان يهاي دبتها أبارها dulkeenii halkeeyay hadii ay garteen oo umada isku yeereen oo muunadii dalka iyo masuuliyiinta qaranka u yeereen waxa way aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waajibkiina baad gudateen ilaahayna wiida ka abaalmarinaya marka xigta xaaladda maanta taagan waynu deedareysan lahay ninna dilo sheegi maayo waa xaalad qofku wuxuu culo muddo ka maqnaan karaa laakiin biyo la'aantu waa وحوي دوينوك نو قفك ابن آدم كا أكسجين قفك ابن آدم كا أكسجين تي بيها نلشيسة لبض الشيء وكون ولا كريت تركوا مركا إن بيلان تا علوس يا لصوص شيء جاي لقى جرمدو أو جرمد لحد لا لقلو أو وحلا يسكو قري مركا لقى تجو سحوق جن لوجا قيب قاتو آدي آدي آد بنو جبو قادين يا bulshadeena waxaan soo jeedinayaa qurbajoog iyo qorqojoog arinkani ma aha arin aad u sahlan waxa weeye waa dad waxay ku tirsanaayeen iyagiiba waxa weeye baahan yihiin marka in si lixad la looga qayb qaato dadka qurbajoogaan mid baan u dirayaa qurbajoogu waa dadkii dadkan caawin jiray marka ugu yar tahay qoys kasta oo qurbajooga dadkii uu caawin jiray ama dadkii aan hore u gaar jirin oo xil gaar ah iska saaray oo soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta qarankana waxaan u soo jeedinaynaa aniguna aan ka mid ahay in dadkii ilgaar lagu eego aniga iyo xildhibaanada kale waxaan rajaynayaa inuu deegaankii tagno dhaqso insha Allah wiiga dambe anigu waxa la igu qorayna waan bixinayaa deegaankiina waxaan rajaynayaa insha Allah inaan tuulo tuulo booqdo oo aan tago wixii qaadaana aan bixinayaa dad kale wadaagi doono insha Allah markaan tago aad iyo aad baad u mahadsantihiin khayr badan baan idin rajaynayaa inta kasoo qayb gashayna waxaan u rajaynayaa inay ilaahay waxa weeye karaam markii saddexaad ee aan arkay dhalinyaradu ay shir isugu kaaya yeelay aad baa u mahadsantay kolaba aan lambarkaasaan wax ku yara diba kaa ugu hoosay waa kasta waa iska ahaatee itaalkaygan faahmaya horta marka ugu horeysa dee waxaa haboon tijaarta caynaba ka كاب تستطاع وقت هنا يفر بدلتها دانيرو ما تقانين دانيرو تكار تمان تهر جيسة جوكتا ايا اقو قالستان قرت مركو بريسة اي عينا بك تعيس واحو انك تحبط عوريين ينوت ما طابيه كوي دانو قوني دانو كوما نكو سووري قلت تيني كوي كوي وحيي كوي سيهاي حولها وها وين بادي دونا كواتين نبادي دونا إنا دور تبيو إيه بعد محل قو بي مركز هالشو محي كوكر ثانية كاتم يوم كذي بيو دوحة ما ترى هداو روح بويس كل اللي يبي وحويان إيه مكان واحد سمعنا ونوم ما يبي لا بودود ما يبي كرنا لا بودود ما يبين كرنا مايا سلاش هو مايا واي تمام بوزوت هذا ما كريسن كرنا أو حال كان جوجا أو ما كحيسنا ثلاثة فتوت وحن فيلايا إيه بوزه هن كريسنا كحيسنا جينو تجارتنا بعدي دوناتو رقم ميشن جوجا لا بقول يا صدح بقول يا شم بقول يا هدي لك يا نو حبا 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 ترى مايا ورتي شرط عن بعضي دون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وعلاقتي هذا الكويس كده يهي نحر كميش اللو يمي وباهيد أبارتي تاجن سيد الله شيعي أبارت هنا ما حمد ما تينو كوه وحمد صان ونغطي وحلو البتاجن كل بوا حيلة تاي هدان ده واحد قرش الله سبيسن وين تاني كسور قاعدين قرش الله هيرين معلو البدة واحد ولا جوتش ريا ورابارتي ما تبيه محل يارا ما أنا واحد نجا ينو قارة
لكن waa wax guud oo dalka aynu kula noolahay oo dhan saameyn ku leh waayo waxaan laga lahayn wax tala hool qorsho hool la dhigo leeyahay war haday abaar timaado xilliga maxaa ino qorshaa oo aynu kaga bixi karaa ta meesha ka maqani ta weeye insha Allah bi idnillaah kariim laakiin waqtiyum baa la gaari doonaa waan ognahay duruufta adag ee taala waxay la tahay dadka halkan jooga dhamaantoodba way ka warhayaan xaaladda adag ee maanta ka jirta guud ahaan dalka iyo gobolka Saraarba sidii ay sheegtay inantii ku xigeenkii gudoomiyaha caymiska waa run biyo lagu maydhaaba maydhanba karimaysid mar haddii maalintii ama daqadiiba toban telefoon kugu soo dhacayso oo la leeyahay halkaasaa reerkii ku banjaray biyihii baa go'an waxaana jira qof allaal qofkii telefoonkaaga ayaa ku soo garaacayo waxaynata waa duruuf adag shaqsi shaqsi iyo guud ahaanba waa waxna wada haysta weeye qof maanta la odhan karo abaarta kama warhayo oo halkan joogaa ma jiro aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradan fiican ee soo abaabulay brogaraamkan gobolka Saraareed ee isxilqaamay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaal badanna way geliyeen run ahaantii wax weyna u malayn maayo waxaan ilaah un baa qaadi karaa laakiin wax kasta oo aynu samayno gacanta ilaahay un baa lagaga bixi karaa awoodda ilaahay waxaynu inoo gacanta ku hayno ama aynu qaban karno ayaa sideedaba iska yar laakiin dee ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan dhaqdhaqaaqno oo xarakaad samayno marka tanina waxay ka mid tahay dee hadday ugu liidato waa la shaqeeyo waa la dhaqdhaqaaqay iyo deegaankii dadkii la isuma kala bixin dee taasaba farq u dhaxeeya oo kala wanaagsan marka waxaan leeyahay dhalinyaradan soo abaabushayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga gobolka ee bara saabku uu waayeelka u yahay ee abaaraha ee samaysanayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa halkan keenay dabaahida jirta unbay la soo qeyliyeen oo la yimaadeen marka aniga waxaan odhan lahaa laba qodob ayaan doonayaa in hadalkayga kaga tago kow deynamada horta qorshay soo dhigeen oo halkan iminka dee ku yaalla oo ay soo qoreen kaa waxaan leeyahay dee ha la hirgeliyo oo ha socdo oo dadku dee inta halkan timi maahee kategoriba u kala sameeyeen dadka kategoriga loo sameeye laftigoodu halkan ma joogtay in yar baa ka joogtay intii kale magaalada ay jirtaa marka waxay u baahan tahay inay dhalinyaradu halkii ka sii wado qoraal la sameeyo oo dhammaan dadka dee inta la qoro dee cid walba wixii la saaray degdegdeg ay ugu bixiso anigu waxaan isleeyahay siyaasiyiinta ku jiraan dee siyaasigu mar haddaan la odhan ragga xilka haya dee horta waa nin bilaa camal ahun siyaasi haddaad maqaso magaca oo aan tahayta lagu sheegin yeelkeedada waxaanu qaadannay wixii siyaasiga lagu soo qoray ayaanu aqbaloo qaadanay siyaasiga gobolka Saraar ka soo jeedo dhan ka tirada lagu soo qoray baanu qaadanay haddii lahaydno waana bixinayna haddii lahaydno taasina taa weeye waxaan kala soo jeedin lahaa war haddaynu nahay bal gobolkii Saraar ilaa waa in ra'yi la keeno bila aadanka xataa hal qof baa ra'yi keena oo lagu meel maraa adduunka waa adiga arko qof qura keligii guri dhisaya haddaa daawato waad aragtay dee cid walba waa aragtay qof baa keligii gurigu ku noolaan lahaa ayuu keligii dhisaya haddaa waa keligii isagaa isu wastaada isagaa isu nijaara isagaa isu injineera biyaha isagaa isu sida xaabadiisa isagaa guranaya dhoobada isagaa qasanaya guri uu reerkiisu galu samaynaya inaguna dee dadka intaa la eg bayno waxaan kale oo caawa ku dari lahaa warbal kul aynu nahno warbarigii baa gobolkii Saraar dadku ku daydo fakar wanaagsan bay keeneena inagu waxaynu leenahay wax aan dadka badankiisu dalka Soomaaliland ku haysan aynu haysanaabay u leenahay waa maxay waxaynu leenahay dhul togoga oo ay biyu ka soo rogmadaan togagaasi waa togag hareeraha oo dhan waa ka xidhan yihiin hoostuna waa dhagax oo biyaaba dejin maayaan laakiin waxay leeyihiin ililkadinahoo biyahaasi ka baxaan oo ay soconayaan anigu waxaan leeyahay talada aan ku darsano oo weliba guddida abaaraha iyo guddida uu bara saabkiiyo maayarkooda ee ka yihiina Saraar joogtaa assignment ha u qaadato war togaga sii jeed iyo soo jeed ee biyuhu markay soo rogmadaan ay ka soo soconayaan haddaynu wax kale garan weyno kulaynu cagafna gelno afka hore kaga xidhno oo tog walba ilaa lix tog toddoba tog intaynu afka ka xidhno biyuhu inagu kaydsamaan muddo ilaa waa ra'yi baa la keena wuxuun baa la qabtaa inoo soo sahamiyo oo
أسيما كنا كتر صدقه سومالي لأن أين نغنو دادك يوغوه ريي خارش كيارا أيكوك عيسانا أين ندونو بحنو هادا أين تلك لقرن وإنو تقاق اللفتو ده أن حدنو أو بيهان دافو يكو حدنو يقا اللفتو ده أو وحي كورو دافو موي وحي كالي هاي نوغو كاي سمان أو أين نوافك كحدنو تانا وحوران لأين تا أسيما نقادتان إنو أصو صحامي أو بل سيدا إنو حل أهلي لهين أو هادا أين نهي بلشادي قبل كسرار aynu dadkeenni xal ugu heli lahayn ka soo fakaray taana waxa weeyaan waa raayi hadii lahaydmo aan qadwo aan soo jeedinayo waxa ila tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad dhalinyaradii hawsha soo abaabushay madaxda gobolka iyo degmadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka meesha jooga marti sharaf tan dhamaatood oo mahadcelinayaa waxaan islaahay de gobolka saraar mar ba jirtay la yaado la isugu yeero dadkii gobolka saraar ee halkeysa joogtay oo dhowr iyo toban qof ay ahayd baan garanayaa marka loo yeero maantana waad aragtay oo hoolkina waa buuxaa magaaladuna waa buuxdaa oo wax ilaahay loogu mahadnaq u yahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa aad iyo aad baan mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh caawa runtii anigoo ku hadlaya afka wasaaradda iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha mudane cali xasan maxamed oo runtii jeclaa caawa in halka soo qayb galo oo shir degdeg ah loogu yeeray runtii haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha xaaladda abaareed xaaladda abaareed ee dalka ma mooganin dhaliishana waa nagu badan tahay haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha kama sa jawaabno dhaliisha oo waxaanu ku howlanahay gurmadkaanu ka geysano gobollada dalka gaar ahaan gobollada sool sanaag iyo saraar waxaanu ku dadaalay sidaan u kicin lahayn ceelasha strategic beerholiska ee looga dhaaminayo bulshada waxaanu kicinay ceelal fara badan oo ka tameeyo ku siman ceelashaasoo u badan gobollada bari sidoo kale waxaad wada ogsoontihiin dhammaantiin inaanu ceel laba ceel ka hirgelinay degmada gobolka saraar gaar ahaan degmada caynaba labadaa ceel oo xidhnaa sababta loo xidhna ay ahayd inta qalabka biyo soo saar ku imanayaan inay sii xidhnaadaan waxaan caawa guud ahaan bulshada reer saraareed ugu bushaaraynayaa in qalabkii biyo soo saarka aanu toddobaadkanba ku howlanayn aanu magalabtaanba bixinay isla caawana ay ku haynayaan magaalada caynaba fariintaas wasiirku wuxuu yidhi bulshada gobolka saraareed iga gaadhsii isla laba cisho ka bacdi insha allah biidni illah waxaa laga cabbi doonaa ceelashaas aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa runtii dhaliishina kolley wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo annagoo muddo yarba jirna wasaaradahaba ugu yar oo labada kun iyo saddex iyo tobankii inay ka jiray wasaaradda macanta haddana dhaliishu way nagu badan tahay wax kalena maahe dadka waxaan u haynaa naftii biyuhu waa naftii qofka bini aadanka ogsajiinta qofka waxaa ku soo xigaa waa biyaha ilbiriqsi markaa qofku biyaha kama maarmi karo haddii uu markaa biyo waayo cidda kuwaada lagu soo cararaa waa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha waa mas-uuliyaddeedii insha allah biin illah intii karaankayga waa dadaalaynaa ilaahayna subxaanahu watacaala waa baryaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartaas biidni illah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illah alxamdu lilah suma salaatu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam madaxda qaranka ee kala duwan wasiirka xiriirka golayaashii dastuurka guddoomiyaha komishanka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada xubnaha golaha guurtiga agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madax bannaan dhammaan aqoonyahanka kala duwan ee galabta halka caawa halkan xafladdan isugu yimi wasiiradii hore ee fadhiya ee aan la soo koobi karin dadka caawa bulshadan kala duwan ee u damqaday ajendaha caawa halkan yaalla dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay u muuqataa
إن أشدد حفلة دنعاوة إن كلن كان لجعت شنا يو هوش علوس مانتا سومال الله نودن سايسته أما جيس كأفريقيا بكشرته كارهان قبل كسرار عاوة لجعت شنا يو آدي يا آد بان وقوم هاد علنا يا للي يردي سوق بان قابسي مدكوا هولنا iyo waayelka iyo dhalinyarada soo ajiibay ee lagu marti qaaday ba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waxay muuqataa inaynu ka damqanay waxyaabaha laga soo sheekeyay ama hawsha maanta sida ay tahay inaynu u diyaar garowno sidaynu horeba loo sheegay iyo horeba gacanta loogu hayay inaynu hawshaani ku tala galo بلاها صوص عدا محين نقون دونتا هدير حالة دو محين مريسا إنا ينو قربتشو جينا عاوة عن هلكن قربتشو كاهين ميريا هاي إنك داوانا إياه إنا ينو فرهين عاوة هلكن قدرنو إنا غو كو أمانا إنا مانت أوكالي تلابة دا أي كي قادن شرين قربتشو جينا شرف تلي sida daraadeed aad iyo aad baan mar labaad runtii ugu mahadcelinayna ka soo qayb galayaasha iyo qabqaabadaba waana arin joogto iyo sunno inoo noqon doonta inta ilaahay raxmad keenayo ee arintan isbedeli doonto waynu ognahay waxa imanka la sii gelayaado maalin walba la sii gelayaa waxa weeye xaalad adag oo maanta sidii horeba loo sheegay bar saab ku sheegayay saameynta shidaalka caalamkuna qayb ay ka noqotay maanta markii burco aanu wareysanaynay burco gobolka Togdheer xarunta burco ayaa weeye meesha inta badan meesha biyo laga dhaamiya marka laga reebo biyo qaraad laakiin biyo macaan meesha ugu badan waa burco waxa maanta laga soo sheegayaa in booyadii ay la kala waayay oo kayuugii dheeraaday oo ceelashii markii la nasin waayay xadigii loogu tala galay inuu biyihii hoos ay u dhaafeen taas oo dhibaatada hawsheeda leh ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu naga soo furto xaaladda adag waa run ninkii yarkii inankii waaxda biyaha ee wasaaradda ee yidhi marka laga tago oksijiinta waxa labaad ee qofku u baahan waa biyo waa run weeye oo jirkeenu de 77% 78% jir jirkeenu waa biyo weeye sidii horeba loo xusay markii ay abaartu ay soo bilaabatay ama biyala'aantu ama sansaankeedu muuqday sidaad ogtihiin golaha wasiirada ayaa shiray oo madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeen gudoominayeen halka waxaa lagaga dhawaaqay gudiga gurmadka abaaraha oo madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland madax ka yahay waxaa la diyaariyay gudiga heer gobol ee abaaraha waxa la diyaariyay gudiga heer degmo ila heer tuulo sidaad ogtihiin talaabooyinka la qaaday waxa kamid ahayd in la diyaariyo qorshe horumarineed oo isugu jira raashin iyo biyo oo waliba ay biyuhu inta badnaayeen waxaad ogtihiin abaartu gobol bay ka dhacdaa laba gobol bay ka dhacdaa laakiin markii caam noqoto culayskeedu uu noqdo biyaha iyo baadka iyo ganacsatada iyo ganacsiga dhinac walba markuu galo waad ogtihiin miisaanka ay keento iyo baad la'aanta xooluba ay gasho way socotaa hawshaasi oo intii karaanka ah hadda muddo 3 biloodba hawshaasi waa soconaysay waxa tusaale idinku filan maalintii ugu horeysay markii gudiga abaaruhu ay shireen annaga laftigay aanu taladii la galay 9 booyadood baa la helay oo waaweyn oo wasaaradda muxuu ahaa ay wasaaraddu awqaaftu gacanta ku haysay oo gudigii hoobaraana ay gacanta ku haysay 9 booyadood 2 kamid ah oo waliba min boqol qaad ah ayaa la siiyay gobolka Saraar booyadaha kale waa yaryar yihiin waxay kaliiftay in goboladii kale badidoodii booyada loo kirayo laakiin gobolka Saraar maadaama dadkii ku soo guuray maadaama barakacyaal jiraan
ما دام أي علامة دير هذا لهذا هاي وحويه وحلا سيء أو حكومة أي قرأت يجود قاباروبا إلا ببو يدود أو من بقول فوستق هذا أو أدقما شنبو يدود أو كلو أفرتق هذا أدقما إلا سيء أو لسيء أرنتاسي بويدها سيء هرب الله شيئا وحويه إن وشقيان لكن باهدي باكبدن سيدي هالكان لغا شيئا برد ساكو شيئا بويد بقول فوستق هذا markay barakacayaal arintii jiraan soo guurto jirto waxa weeye miyigi jiro arimaha soo dhani waxay kaantay waxa weeye inaanay booyadii waxba qaban laakiin xukuumad ahaan labadii booyadooda ugu weynaaye ugu miisaanka cusla ayaa maanta gobolka saraar ayaa maanta ka shaqeynaya waxaad ogtihiin sida uu sheegay inankii biyuhuba in xukuumadu amar ay ku bixisay iyadoo qorshihii hore xukuumadna ay ka mid ahayd in riigiga caynaba laba ciil iska dhinac qoday in magaalada gudaheedii la macaanayo taasoo lagu talagalay si degdeg ah emergency ah hadii halka markay biyo ino ka soo baxaan booyada burcubiya ka soo dhaaminaysa ay saraar iyo hawd geeyneysa ee kilometerkeeda laga sheekeynayay labada riig imika markay ino soo baxdo culayskii waxa weeye half bayna ka dhacaya sidaa daraadeed way saraar iyo yahuud iyo meel kastaba ila gobolada bariga waxa la rajaynayaa in halka laga sabalay gareeyo oo halka culays badan oo ina kaga dhici doono marka aynu leenahay abaar ba jirta waxa ino hoos socda sidaan horeba u sheegay barakacayaasha iyo dadka soo guuray iyo dadkii miyiga oo dhinacna xoolay ka caatoodeen dhinacna iibla aan kaga dhacday marka abaartan aynu sheegayno abaartii bandarka ayaa iyadana la socota taas ayaa dadka nuglaysay waayo haddaan bandarku abaari aanay iyo ka jirano ganacsi uu jiro waxa weeye hawshan boqolkiiba konton waxa weeye oo neefka mac dadka laga iibsanayo abaartan waxa weeye qayb ay naga jabi lahayd taasaa culays labaad inagu keentay waxaan ku soo gabagabayn lahaa waxaad ogtihiin bari dhaweyto annaga iyo wasiirka dastuurka iyo wasaaradda deegaanka iyo wasiirka macdanta iyo walaal muddo 4 bilood oo dhowdhow waxaan ku laba noqonaynay waqooyiga gobolka Saraar taasoo ujeedadoodu ahayd inaynu iska difaacno dadkan budlaan ka soo duulaya ee dhulkeena xaalufinaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka xubnihii kala golaha wasiirada hawsha inala galay iyo taliya ciidanka booliska wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu yaraan 200 askari xilliga ay noo ku daaqay oo inala qabtay in culkii halka ina kaga imanayay xaalufinta waday waayo dhirta maanta galoolkii oo qoyan iyo gobkii oo qoyan baa la shidayay waxay faa'iido keentay inay half dhirtii intii dhamaatay mooyaane intii kale badbaadaan oo dadkeena hadeer ay qayb badani ay ku baxsadaan waxaan ku soo gabagabeyn lahaa qurbajoogta dibadda shaqaalaha dawladda shirkadaha dadka ka shaqeeya siyaasiyiinta iyo wasiirada cid kastaba xildhibaanada iyo cid kasta oo waxayso caawada laga bilaabo sidaa aynu caawa halkaas jaanturta halkan lagu soo dhejinayo inaynu ku tala gallo oo jaarka jaarka u gudbino sidii xildhibaan maxamuud xayir sheegayay nin walba 6 jeer baa lala soo hadlayaa cabdiqani ow cidir aadir ma maydhatee waxaa la dhagaystaa adeer telefoonada biyakeen baa la dhagaystaa waxa mataa xaliiba ka jawaabtay baan u baleynayaa sidaa daraadeed hawshani insha allahu tacaala ilaahay wayna ka soo jabin doonaa laakiin inaan la isku ceebsan in la isugu dulqaato inamada iminka qalinkii buugga inoo haya inaan lagu canaanan waxa weeye inaynu si wada jira iyo duco inaynu kaga gudubno taas ayaan runtii ku soo gabagabeyn lahaa sidoo horeba loo sheegayna dee halkan inkasta oo telefoonka har iyo habeenba soconayo haddana halka dee inta ku qoran sidii salabaar iyo sheegayeen dee waa muqaddas weeyaan qof walba intii cid walba intii lagu soo qoray waxa weeye taasina waxa weeye waa bixin haddii Ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi runtii farxad baa inoo tahay inaynu halkan aynu caawa isku nimaadno inagoo ka wada hadlaynaa arrintaa la meeshan gareeyay ama la tilmaamay ku saabsan gurmadka abaarta saameysay dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada bariga
intaynu waxaynu nahay intii ku abtirsanaysay gobolka. Ujeedaduna waxa weeye inaynu ka jawaabno gurmadka degdeg ah. Marka faraysi la sameynayo afar wasaa'i afar jid bay ku yimaadaan. Mid waxa weeye xukuumaddu inay baaq soo saarto oo ay ka jawaabto oo wixii imkaaniyada ee suuragal ay ka bixiso. Taana waxaan filayaa iyadoo imkaaniyadka xukuumadda iyo baahiyaha jirta ay kala duwan yihiin kala baaxad weyn inay xukuumaddu jawaab ka bixiso arrintaa. Xukuumaddana runtii waa inuu uga mahad celinaynaa. Isha kale wax ku yimaada waxa weeye waa hay'adaha caalamiga international communities-ka. Taana waxaan filayaa xukuumadda ayaa inoo ku xil saaran. Xagga private sector-ka ama dadka taajiriinta ah ee dalka Soomaaliya u dhashay, iyaguna waxaan filayaa inay doorkoodii ay ka qayb qaateen. Source-ka afraad waxa weynteena u dhaaltay 2016 ka soo jeednay, ama siyaasiyiin ay noqono ama waxgarad kaleba aynu noqonay. Taana waxaan filayaa mid aan ku qasbanno waajib inay tahay. Anagu haddaan xildhibaanaha golaha wakiilada nahay, waxaa la socotay inaan $50,000 aanu dalka abaaraha saddexda gobole bari aan ugu deeqnay oo mushaarkayga laga jaray $500. Haddeera waxaan filayaa haddaanay xusuustaydu xumeyn, jaantuskii halkan ku qoraa in $500 la ku soo qoray. Anoo ku hadlaya waxaan filayaa ma xusuusta in ciid kale xildhibaanada hadashay. Mala Mustafa hadlay, Mustafana wuu noo meeshan gareeyay saaxiibkay. Intii haddana la ku qoray in ka badanbana diyaar baanu nahay insha allahu tacala inaanu ka qayb qaadano. Insha allahu tacaala iyadana waanu dhiibi doonaa. Mid un baan ku daraya waxa weeye contribution ama fundraising haddii meel lagu soo hadal qaado. Marka hore laabkac iyo hadal wanaagsan iyo waxbaa lagu soo dhawaya jeebka. Marka dambena cid kastoo wada hawsha xasarad iyo balaaya laga dabageeya. Marka waxa weeye guddidaasu aada ha u dhigan nuglaadeen oo ha iska ilaaliyeen wax kastoo weaknessesa u keenaya inay ku ceeboobaan. Waxa ugu daran waana ugu filan qofka dadka abaaraha maanta wax loo ururinayo ee dhibaataysan qofka si kale uun wuxuu egeega. Kaas baan filayaa mowcid intaas ugu filan inay well organized noqdaan, inay wuxuuda jaantus wanaagsan ku qornaadaan, inay ablaableeyaan balaanka ay mar walba ku dhaqaaqayaan. Taasuna waa iga dardaaran insha allahu tacaala inaynu unitiga hadda aynu muujinay socodsiino ayaa loo baahanyay. Gobolkeenu waxa weeye sida bare saabka hadda uu sheegay masaafadiisu way weyn tahay. Waxaa kale inaga inoo raaco inoo soo dheera inoo soo raacay in dad fara badan oo dulsaar ay gobolka Saraar soo degeen. Marka wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, guddoomiyaasha dhammaanteen inaynu maskaxda ku haynaa loo baahan yahay waxa weeye inaynu dowladdana kala hadalo, qolada taajiriintana kala hadalo, oo culays gobollada kale culaysku ugu jira. Laakiin inanka dhammaan Puntland, kililka shanaad, meelo badan baa runtii laynu kasoo guro culays badan baa ina saaran sidaa la sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay taana inaynu dhegta ku hayno. Mushkiladu waxa weeye imkaaniyaadkeena iyo duruufiyuhu isma saamaxay, isma daboolayaan. Laakiin haddana waxaa dhiba hadda sida la sheegay gobolka intaa leeg in laba booyad kaliya u shaqeeyaan. Waxa ugu baahan ugu muhiimsan hadda la sheegana waa biyaha. Waxaa loo baahan yahay inaan booyada iibino oo booyadahaas de mustaqbalkan waa loo baahan doonaa wixii noolaada inay meel inoo yaaleen oo reserve ay noqdaan baa loo baahan yahay. Laba booyadood oo intaasoo kilometri isu jira suuragal maaha gobolka intaa leeg inay ka shaqeeyaan. Marka si weyn inaan hawshan u dardargelino oo uga shaqeynaa loo baahan yahay. Hadalka haddaan badiyo raalli baa iga noqonaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa dee hadalba ma hadhin oo hadalka waa la dhameeyey. Hadalladii maba yaallo waxay aduun xisaab ma meesha la isku weydiinayay hadal ma jirini. Dee in laba saddex qof oo laga hadliyaaba eedoo dabeedna la yidhaaho hawsha waa lagu soconayaa. Waxaan is leeyahay anigu dee horta arrinta la isugu yimi runtii waa arrin muhiim ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii runtii dee ka soo shaqaysay ee sukeen keentay ama xusuustaa yeelatay. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa ama halka ka xusayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo xaqiiqdii hawl weyn ka qabtay degaamada. Anigu waxaan ogaa ilaa shan ciyaal oo aaggaa ku yaalo la kiciyey oo xaqiiqdii fadhiyey oo haddii kuwa aan la kicin lahayn dee way labalaabmilaad waxaynu ka hadlaynaa iyo kuwa dee biyaha macaana iminka laynoo sheegay laynoogu bushaareeyo la qoday
marka runtii wasaaraduna waa shaqeynaysaa si fiican bay hawsha u wadaa. Abaartu runtii dee saa la sheegay waa abaar baahsan oo dalka oo dhan haysa, marka waxay la tahay in cid waliba dee isku tashato. Waxaan is leeyahay abaartii inoo soo martay 16-kii iyo 15-kii baa abaartan mudii ka xumayd. Gurmad baana lagaga baxay, dadkoo isu gurmaday, xukuumaddoo gurmatay, yacni gurmad baa lagu dhaafay. Sababtay ugu xumaydna waxay ahayd iyada xanuun baa jira xoolaha dhimanaya, laakiin hadda dee baad la-aan iyo biyo la-aan mooyaane xanuunna ma jiro. Marka waxaan is leeyahay sidii tii aynu uga baxnay baynu insha allah tanna uga baxaynaa. Waxa uun dee runtii aan leeyahay dee dadaalka iyo sidaa la sheegay hawshuna waa iska socotaa. Mid walba soomaalidu maxay odhan jirtay, geed walba in gubtaa hoos taale, xisaabta dee dabaduna waa iska socotaa. Hawla dee ama waa la isku ama waa laysu soo qoray ama waa laysku xukumo, iyadana waxay la tahay dee sidaa loo wada qaatay baa loo qaadanayaa. Marka dhammaantiinna waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, dhallinyaradana waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib ilaahay baynu mahad celinaynaa, kana codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu abaarta baahsan inaga dulqaado sidii uu inooga dulqaadi jiray. Waxaan runtii bogaadinayaa oo mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada isxiqaamay ee suukan yeedhay ee dareenka jira waxa weeyaan uu soo kiciyey. Waxaana ilaahay ka rajaynayaa in riyadoodaasi ay suurto gasho. Waxaan ka horreysiin lahaa abaaruhu weligood way dhici jireen intii dunidu jirtay. Taariikhda intaynu ugu qoranna wax badan baa dhacdooyin soo maray adduunka. Waxaanu dhammaanteen wada ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka taagan in nin qayliyay oo yidhi, ya Rasuulullaahi, ummaddii dad iyo xoolo abaar xun baa ku dhacday, ee ilaahay noo bari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isla bartii buu ilaahay ku baryey. Jimcihii labaad buu yimi ninkii, ilaahay roobkii iyo naxariistii wuu shubay. Jimcihii labaad buu yimi, haddana wuu istaagoo wuxuu yidhi, ya Rasuulullaahi, roobkii ciiddii buu ka batayoo dadkii iyo xoolihiiba halis bay ku jiraan, ilaahay noo bari inuu kala joojiyo. Nebigu waa kii ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahow hareeraha iyaga ka yeel. Horta kow, baryada ilaahay baa lagaga baxaa baahidan iminka taagan ee aynu joogno oo keliya. Taa horta ilaahay baynu baryayna. Dhacdo kale waxaan idin xasuusinayaa waqtigii Cumar bin Khadaab uu amiirul mu'miniin ahaa magaalada Madiina iyo hareeraheeda, waxa ku dhacay abaar aad iyo aad u xun. Abubakar Cumar wuxuu isugu yeedhay dadkii muslimiinta ahaa oo dhan bay isugu yeedhay, iyadoo weliba dadka iimaankooda iyo akhlaaqdooda iyo aad garanaysa waqtiga. Wuxuu yidhi, abaartan dadka dhibaataysan ha loo gurmado, waxa la wixii la karayay baa laysu keenay. Waxa dhacday dadkii inay tiradii intii ka bateen, xoolihii inta layska ilaaway, waxa la sheegaa wiiggii inay 70 qof dhimanayeen abaartii iyo macaluushii. Amiirku warqad buu u diray bara saabkii haystay Masar oo webiga Niil uu marayo beero badan lahaa. Wuu uga waramay wixii gurmad wax loo baahan yahay aan xad lahayn. Wuxuu u soo raray gaadiid awr iyo farda ah oo markay madaxoodii Madiina soo galay, halkii Masare ay ka soo bilaabmeen dabadoodu joogto, oo aad garan karayso qiyaas ahaan siduu garanaysaa ciidankaasi ama gurmadkaasi wuxuu weynaa. Sidaasoo ay tahay baahidii waxba way ka tari weyday, iyadoo la yaabsan yahay baa nin reer miyihii uu masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa rawdadu iminka tahay seexday, nin reer miyiga wuxuu ku riyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo arkay dadna wuxuu yidhi, ya Rasuulullaahi, abaar xun baa na haysata, mushkilad baa jirta.
وحريتي كويري عمر بن الخطاب وحد كتيرها سيدي لوغو ترى قالي إن عدد كمسلمين تا وغو تلسو تلا دعمات قادم انتي بصبحي ولي موحر حلوان ريوضو رسول كيبان عليه الصلاة والسلام وحي قويري عمر بن الخطاب وحرير مري هاوش هل كيان كويدي وفهم وحيري داد كيبو سوية رمين بركيبو كوري وحيري هاوش عصاد تيمي صحابة ما وحي كويدا هو رنتي نكا ريوضو دواد خلدم تيو نبي إلهي وبري تري مركز طور دبات التمادو دي أدنى بناء هذا المنبات بري داي إمن كبرنان كي نوصارو إلهي بري برنان كي بو بحي إلهي ببريي إسلا دقيقة دي با إلهي كورة بي ومد ديو أبارتي لقبح هرتوح اللي يحي لما يهو عد كستو عينو نحي قرشه إنو كوواد إيا أچنتي إنو كوواد عينو كردقنو قف أهان إيا قران أهان با inaynu ilaahay barino isaga weydiisano kaliigi uu baabarta naga jabin kara taa horta halkaas aan dhigay waxaan jecelahay qof waliba haduu dad wacdiyeeyo wuxuu sheegayo goboladii uu tagayo iyo haduu naftiisa la hadlayaba bariyada ilaahay inaynu barino taaso kaliiba ku xilbixi kara taa horta intaas aan koornaya xaga wax bixinta ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ugu tala galay isaga deeqda bixiya isaga gacan weey لكن innagu inagu naxariisanaya inaan wax bixino oo dawadna abaal marin leena siyo oo jarno iyo wax wanaagsan aad ku hesho aan haday dunidu iska wada barwaaqo taban cidba isu baahnaayeen adeer sadaqada wada waaysa jannada bay inaad weeda laga yaabo marka adaabay fursad ku tahay qof kasto imi kan nool oo xafladan yimi iyo mid kasto ina maqlaya sadaqaduna waxba inta yaraad haysato ma nusqaamiso waayo هذا النبي محمد هو جارنتين علمتنا هو يتشوكتها ما نقصت صدقة من مال صدقة حول هذا وحي قدر تنبوه يعني وحباك ما بنته سيدا درادين أدو قولا إياه وليب إلهي كيبين إياه كنا بدلين إياه طوبان لاب أما تضباطان لاب أما وحكا بضان بحي أقول waxaan halkan fariin uga dirayaa dhamaan qulqul jooga iyo qurba jooga deeqsiinta ee dalkan dib u dhiskiisa iyo gurmadkiisa iyo abaarihiisa ka qayb qaatay meel kasto ay dunida ka joogan iyagaba sadaqad bay u tahay oo ubadkooda ay sadaqad ugu tahay oo aakhiradooda ay ugu tahay oo adduunkooda ay ugu tahay oo waxa weeyaan inta iyo ka badanba way u tahay إلى سيدي ديك سينما دالا هيدا يوغا سوكا جيلتشرين. أكون كاينة مدو أي هاكا كوكورين لبدا أكون أي صويست مالان أو أي جرمت كان كسوكا غاتان. تانا رمتي إنتا سان كورنيا. تا حكومة دا وسيركا أي رمتي كور رمي حكومة دو وحويان أود دا كوات باي سارتي أو شايدنا وكمدي هاي. بلان كدو أجرمت كاية كدير لبدا كدو وها ku talagalkeen u yahay horta intii aynu imika soo jirnay intii ay baartu jirtay sida bar saabku ka waramay gur iyo maayorkuba gurmadka aynu dalka waxa weey kaga qayb qaadanay waa qorshayaal dheer la soo dhaafay oo aynu raarsin iyo biyaba runtii loo qaybiyay gobolada bari ee saddexdaabaana loo qorsheeyay inta ugu badan waa iyaga abaartu ku badan tahay axada waxa bixi doona madaxweynaha ku xigeenka ayaa axada bixi doona isagoo hoggaaminaya wafdi ballaaran saddexda gobolba uu tagi doonaa waliba uu ku nasan doonaa uu ku urgeli doonaa wixii ay xukuumadda Itaalka wax la soo doohay waxa ay haysana bixin doonta meel ay wax kale haaban doonte xukuumadda wixii ay sidana way ku tala gashay gurmadka inay kaga qayb gasho wixii ka horreeyay ka hormaray mooyaan wixii xog ururina iyo kuurgala qorsheedii waxa weeyaan waa la dajiyay wafdi baa bixi doonta madaxweynaha ku xigeenka uu hoggaaminayo xadda saddexda gobolba waa la soo mari doonaa hadii Ilaahay ka dhigo barkiin baa ka qayb gali doona waxaan usaa ku tala galeena Ilaahay waxaan uga baranay bisha Abriil inuu roobku uu shubo maanta way ka duwan tahay tii bariga hore 16kii taas waxa weeyaan qori iyo maxaa dhahay haba u yaraatay xamma jirin xoolo waxay cunaan dadkun baynu badbaadinayna xoolo weyn u ilowni imika halis baynu ku jiraa laakiin tii wali way dhaantaa xagga xoolaha laakiin
biyo la'aantu sida la sheegay de waa daruuriyadkii dhinacaana waa burcahdii biyuhu ka yaraadaana waa mushkilad kale oo soo korodhay waxaan kala runtii bogaadinayaa oo aynu ku tashanayna balaanka fog waxaan la qabaa Cali Saciid biyaha adduunka waa la xidhaa inaynu ku talagalo akoonkeenna saanu abaaraha ku ekaanine aynu qorshe u samayno ballaaran dowladuna ninkii wax haystaba wuxuu ku dartaa taana waynu ku talagalaynaa inaynu dhaamam samaysano dhaamam waaweyn anigu runtii adduunka meelo badan baan maray oo abaartaasi igu jirto xataa waddanka Tunis baan mar tagay waxaan ku yidhi waxaan doonayaa dhaamamka sidaa u samaysan inay soo tustaan waxay tuseen dhaam 7 kilometir ah keligii 7 kilometir gaariga markaan dhinac marayna ordayna waxaan salaa waxaan ma badba waa buxayra waa bad binaadan baa sameey Tunisne shan jeer baynu ka biyo badan aan malaynay sala sheegay aakhirkiina waxay noqotay Tunis al khadra waddankii cagaarnaa cududda rag ay ku noqotay hablaha ee waxa weyn kumay noqonin cirka roobka imanaya taana waa inaan dad ku talagalay inagu oo aanu ka dhabayna waxa aynu isu sheegayno mid kalena waa idin ku darayaayo waxyaabaha khayriga ah waxa weyn way guuleystaan anigu wax badan baan soo tijaabiyay waxa weeyaan maraakis waaweyn oo milyan iyo 2 milyan oo dhowdhow ku kacay baanu bilownay iyadoo la baqayo ilaahay baa leh oo u suurtageliyay wadooyin baynu bilownay halisa oo la yiri ingiriiska baa sameen waayo ruush baa sameen waayo ciddaas baa sameen weyday oo aynu sameeynay oo suurtagalay oo 2 milyan iyo ku dhawaa ku baxday oo dukaamada laga ururiyay dadka jeebkooda iyo waxyaabo kale oo farabadan waxa khayrka ah ilaahay dartii looga jeedo ee ikhlaasna aad ku darto qalbigaaguna uu saafi ka yahay waxa weyn way socdaan marka waxaan bogaadinayaa dhalinyaradu inaanay niyad jabin inay waxa weyn hawsha ay ku dhireedeen Allah ku guuleeyo annaguna hareeraha u qabanayna laakiin gudud waa kala hadhaa oo aan garanayaa way kala hadhi doonta rag idin ka hadha waxba ha u joojinina intina hadh weeyda mid kale waxa loo baahan yahay door to door qof to qof inaan maxadahay isdul taagtaan oo waliba ku noqotaan oo haddana ku noqotaan oo saddex jeer weeydaan oo waxa weeyaan aan ku noqnoqotaan baa u baahantii oo meel idin ka harsado iyo meel idin ka galaba waayo haddii aad doonaysaan wax qabataan taas insha Allah ku talagelina halkan wixii lagu qoray iyo wixii aan isleenahayba sadaqadu mar waa la shaaciyaa mar waa la qariyaa kulli iyo kulliiba waxa weeyaan taa iyo wixii ka badanba insha Allah waa ku talagelina hawl weyn baa runtii noo taala dadkiina inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya intii arrinkan sidaa uga soo talisan waa mahadcelinaya waxaan kaga baxayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala baynu bariyeena inuu ilaahay abaarteenaga jabiyo isaga inu gacmaha u hoorsanayna isaga kaligii naga saari kara inaguna aynu ilaahay u noqono umadeenana aynu ilaahay u noqono maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidii uu yiri waxaan kaga baxayaa taase ma jirto musiibo dhacda illa wa gurbajoogeena iyo gudaheena dhama iyo dhamaanteenba iyo gurmad inaan sabayno meel kasto iska gaadno hadalkii waa la yiri waxa tusaale ku filan aniga shalayna waxa ila soo hadlay laban bay ila soo hadlay ugu yiri wareerka xalayna ma kasan caawara kasan maaya waxa khasab ugu noqotay inaan markii wadir waxa ka darayd salaadii subax marka tukadeen bay ila soo hadlay wuxuu yiri war xalay ba gabadhii umur reerkii ina saaku aroori laha waxa la waxaan u haya ma jirto waxay ugu qasabteen booyad halkii ka diro maalin walba waa noocaas ay imanaya waxa weeye dadkii wada nooca wa salaamanti assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh anigu waxa waa dee hadalkii dadkii hore ay yiri wa salaamanti assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh